درسينا مانتا وحوكوسا بسيه هاي رمضان كا هابين رمضان كو هابين كوهر ريا فضل النبي عليه الصلاة والسلام وإنو الشيغي أيان إير كتابانينا هدي إلهي لهذا ووحلا يابلا نعمة إلهي آدي آد بقوة انتهي نحريستا إلهي بين آدم كيسا أوسينا آد بقوة انتهي نعمدنا لبكو بكر وأما بنعمة ربك فحدث وحاوي وإن آد آل حصوصا إلهي فضيق أو إنسيي يا شرفتا يا وناق أو إنسيي إن آد حصوصنا أن مركز سبع مهم أي إنو تايرون تمركز اللي هذا مركز الله فيريو النبي عليه الصلاة والسلام حديث وحوكويري هبينك أقوه الرأي بوري إذا كان أول ليلة من شهر رمضان هبينك أقوه الرأي أو رمضان يمادو صفدت الشياطين ومردت الجن وحو إلهي سلسلة وكح إلى برأة إلهي سبحانه وتعالى إساء قرنا يقابك وحا سويهي وحا لحرحراء شياطين تا إيا جنيالكو ذا كوة نبتة بضن أيو إلهي سبحانه وتعالى شرط أي سمين جرين با لغا قبنايا أو لغا حرحرايا وحا إلهي سبحانه وتعالى الباب بضن لو لابايا النار تا الباب بدي دانا والا حلايا يو سيلا إنو تسو رجل إنو قليو و إلهي النار تا إنو سن إن قلينين وي دانتا إلهي سبحانه وتعالى ماشاس لإنو تسينا يو إللي هاي الباب بدي هبين كا إيادانا والا وضا حلايا باب كميدو مركا إنتا رمضان كو صعودة أو فران مجرو مركا رجع أبور حوغلي و إلهي إنو نغانا بدقلنا يا النار تا سيداس ايا مارتي اي نتسينيسا ان لحلو الباب النارتا نبي عليه الصلاة والسلام سيوى وفتحت ابواب الجنة فلم يغلق منها باب الباب الجنة لما انتو ان الفريا بشهر رمضان تسعتنا مد لحلو يمالي وحال لان لي هاي الباب كي جنة وفريا هاي اسباب تاتكو قيل لهذين رمضان كان يمالي والبوا سمين كرتان الدذالة او إلهي التقوى ديسا يو إنا إلهي أدواتان كد ذال أيال ليه هاي ساد دراد جنة دي الباب دي أفران نار تي الله حلي شياطين تي أمار تي الله وضح حلي وح آسر لنا وحي سنة سار رحمة دي إلهي سبحانه وتعالى وقدن ليه هاي إنو إن السيو بشه رمضان قده هيدا طبعا مركة ليه هاي شيدان با لحلايا ولماذا آد بي مركة ماشاس أي أفسرين وقد ذالين waxa weeye macnaha ay leedahay marka la soo ururiyo daba shaydaanku waxa uu dadka ku dilo waa waswas wasaawista iyo inuu shaki ku galiyo iyo inuu ku qurxiyo xumaanta shahwada inuu ku qurxiyo dambiga oo dhan inuu ku qurxiyo wanaag oo dhan culays uu ka saaro ila ma sameyn kartid nafta bin aadamka oo tabar daran iyo taas marka islaan ayuu shaydaanku xoogaysanaya hadii marka bisha ramadaan طاعل هذا وبالكل جد أسميسن طاعي أسميسن تا لما أنت يعني وبالإله سبحانه وتعالى وحديث كانوا كل شيء جايو وليه هو لله عتقاء من النار بشار لما أنت هبين والباء يمالي والباء يا وقت كسوة إلهي وحى أسوق أن أكتيسا ودم بداف الصينية والنار تكحرين يا دت كمدة dadka muslimiinta ilaahay marka sabab ku ahaa inagu daro idan shaydaanku wuxuu la tabar dareenaya maalmahaas waa maxay tabar dareen soo waxay ka iimaaneysaa taacada la xoojinayo markaas dib u noqonaya hadii shaydaanka markii aad wasaawis aragto aad tiri a'uudu billahi minashaytaanir rajiim u ka fogaanaya hadii aad halmaantana waxa way kugu soo dhawaanaya saadaraadada markaas waxa la in xusuusinaya inaan si xoog badan taacada ugu dadaalo si shaydaanka iyo dhibtiisa uu inooga fogaado ilaahay subxaanahu wa ta'aala markuu leeyahay inna alladhina taqaw idaa masam ta'ifu min ash-shaytaani tadhakkaru fa idaa hum mubsirun marka sab adiga wasaawisa shaydaanka iyo shartiisa way kula joogtaa naftaaduna dhinaca wanaaga ana oo xagga malaa'igta iyo khayrka iyo dhinacaasna way jirtaa dhinaca shaydaannimada ana naftaadu way jirtaa markasa nafteenu sidaas ayay tahay saad raadid marka soo adiga aad ilaahay xaqiisa aado tabarta shaydaanka ayaa yaraanaysa macnaheedu waxa weeye shaydaanka la xirxiraayo macsiyadeenii baa yaraanayso kolki taacada iyo salaata iyo taraawiixda iyo soonka iyo cabsi ilaahay ay badato
waxaa badanaya dadka akhyaarta ee sharafta leh ee adigu xataa la noolaanayso ayaa badanaya waxaa sharti baa yaraanaysa waxaad arkaysaa bisha ramadaan wax la yaab leh cuntadii sidii loo jeclaad ogeyd sariirtii laisa seexan jiray sigaarkii dadka badanaa cabi jireen waxaasoo dhan qaadkay cuni jireen haddee xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa kuwa inta khamre cabi jireen bisha ramadaan khamrada iska deynayad arkaysaa wax la yaab la waaye marka way caddahay shartu inay yar tahay bisha ramadaan macnaheedu waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala shartiisii wuu kaa yareeyey adaa waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho oo si weyn maaragtay aad u dadaasho oodan fiiri marnaba isu dhiibin shaydaanka iyo naftaada tabartadan aadan isu dhiibin naftu waxaa weeye iyadaa noocyo badan leh markay khayr aadana waa naf khayr leh marka kalena alla maaratu bisu xumaantii kula aadaysaa laakiin markasood adigu toobo keento ood ilaahay u laabato si quruxsan ayuu ilaahay shaydaan kaaga fogaynayaa sidaa daraaddeed shaydaanka waxyaalaha dilaaya waxaa ka mida soonka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaro la joogtay ayaa waxay dhaheen waxaan ahayn dhallinyaro waxaan ku guursana ma anaan qabin oo xoolo ma anaan qabin nabigu marka wuxuu yihi yaa macshara shabaab man istataac minkum ilbaa'ata falitazawaj ninkii xoolo uu ku guursado haysta oo tabar haya ha guursado sidaas ayaa idiin fiican oo indhihiina iyo xubnaha tarankaba u wanaagsan oo macsiyada aad uga fogaanaysaan ruuxii marka wuxuu yihi aan kari karin waman lam yastatic fa calayhi bisawm waxaa laga rabaa inuu soomo rag iyo dumarba inuu soomo taas ayaa waxay u tahay buu yihi fa ina lahu wijaa dhufaan bay u tahay oo ruux maaragtay shahwadii laga siibay raggana shahwada waa laga siibi karaa dumarkana waa laga siibi karaa sidaa daraaddeed ruux shahwadii laga dilay sidaasaa shahwadiina ay ku dhimanaysaa oo dhufaan soomaalidu dabcan af soomaaliga dhufaan markaa geela ama xiniyaha laga bixiyo ayaa dhufaan la yidhaahdaa laakiin waxaa laga wadaa shahwadii bini aadamka jeclaysiinaysay ragga iyo dumarka isku soo jiidaysay ayaa yaraanaysa shaydaanku marka sidaas ayuu marka ku yaraanayaa mar walbaba haddii marka la fiiriyo shaydaanka iyo culayskiisa iyo mashaakilkiisa waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun markaas inaan ku ducaysanno ilaahayow naga qabo shaydaankaas hamazaadku waxaa weeye waa waswaaska iyo khamkhamtu kula soo galaayo iyo buuqaas waa waxaas weeye haddii marka adiga fiiri aad go-aan ku qaadato inaad dadaasho ilaahayna wuu ku waafajinayaa idan habeenkaa ugu horreeya oo ramadaankan oo ilaahay subxaanahu watacaala fadligaas uu dadka muslimiinta soo gaadhsiiyey ayaa ilaahay subxaanahu watacaala khayr oo dhanna la yidhi waa laydin siin shar oo dhanna la yidhi waa laydinka qabanayaa ilaahayna uu inta uu rabo ee tiro ah uu naarta ka xoraynayaa waa meel marka runta marka la yidhaahdo inaan habeen iyo maalinba ku dadaalno oon ilaahayna barino inaan dadkaas aan ka mid noqonno oo naarta laga xoreeyey aan badinana inaan macsiyada iyo fisqiga iska dayno aan iska dayno xanta iyo xumaanta oo dhan aan iska dayno carabkeenna iyo xubnaheennana aan ilaalino oon ka xishoonno ilaahay subxaanahu watacaala oo wixii dembi ee soo geli jirnay marka aan iska dayno ilaahay subxaanahu watacaala wixii u toobo keena wuu aqbalayaa ina allaha yuxibu tawaabiin ilaahay wuu jecel yahay dadka toobo keenaa oo ilaahay usoo laabtaa marka wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala markasta inoo sheegayaa inaan dad toobo keena noqoto ta kale soomku waa sabri waay sabri buu caan ku yahay yacani sabrigaas waxaa weeye ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ayuu inagu arsuqayaa markaad biyaha iska dayso xumaan la iska daayo waxaad jeclado dhan aad iska dayso ood ilaahay ka xishooto sidaas ayaa maaragtay uu sabirku uu noqonayaa xalaqadeena maanta intaas ayaan ku ekaysanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.